Buurtan waxay ku taalaa banaanka magaalada Kismaayo. Waxay ahayd meel ay danyar badan u shaqo tagaan. Boqolaal haween iyo rag ah ayaa taga halkaas si ay u helaan dhaqaale ay ku biilaan qoysaskooda. Balse qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaa ku waayay noloshooda. Abuukar Cali waa aabe 15 caruur ah leh. Labaxaas oo u dhaxday ayaa ku dhintay goobtan iyaga oo ka shaqeynaya. maalan ka mid ah islaamii suwaadi iyagoo quraa isiiyeen bar markii ana shaqay aadeen. Shaqadii hadday aadeen alxamdulilaahi rabbil caalamiin duhurkii markii saad loo dukuday asar allaahu akbar markii ilaa salaada asar oo lagu jiro marka ana waxay kusoo duntay ciidii ilaahay korka keenatiya markaa ma ku soo dhacday alxamdulilah meeshii ay ku wada geeriyoodeen labadooda haddii ilaahay may dhihin hal maraan wargeydoona hal maraa la soo wada qaaday hal maraan markaa mana meydkooda la wada duugay hal guri ay ku wada baxeen hal guri haddana kusii wada baxeen. Labadaxaas ee dhintay midi waxay ka tagtay 7 caruur ah halka tan kalena ay hooyo u ahayd 8 caruur ah. Abuukar hadda keligiis ayaa koriyay ilmihiisa. Ilmihii ayaa iska dhex joogaa waqtigiina kana isku noqday saatal ganfuura layaad la taagan yahay markana waxaa waaye waqti oo ilmi lagu dhaqaaqi karo ama ilmi dhinac loogu leeyahan kara ma aha waqtigeeda lama taagno waayo hooskii ayga harsan jireen ay dumay cid kale hadda maanta la fiirsan karo ma jiro la fiirsan haya mawa jirta alle ku sokow nin digninkii la fiirsanayaa noqday. Maamulka Jubbaland ayaa joojiyey dadka maruqmaalka ah inay u shaqo tagaan halkan kadib geeridii xaasaska Abuukar. Laakiin muddo dheer ayay ahayd goob loo shaqo tago. Sidoo kale waxay ahayd halka laga helo dhagaxda dhoobada iyo jayga loo isticmaalo dhismaha. Guur weyn bay ahaan jirtay oo taadee waa la cunay dad baa saa u galay oo sabab ahaa laa dowladda Soomaaliya waa la cuni jiray. Maxamed Sheekh Cabdi wuxuu degan yahay meel u dhow Buurtan. Wuxuu goobjoog u ahaa maruqmaal badan oo ku naf waayey dhagax culus oo kusoo dumay. Dadkaas waxaa ka mid ahaa labadii xaas ee Abuukar. Intaan xusuusto dhacdadii ugu xanuun badnayd waxay ahayd intii u dambeysay tii gabdhahaas ahayd oo laba gabdhood oo hal nin wada qabo halkaas iyagoo jay ka qodaya goor galaba ayay maqaadiirta dimalaha tiyoodii matan atay waxaa waqtigooda intaa ku ekaayay ku dhintay. Marka kolley dad ku dhinta kuwaasaa u dambeeyey gabdhahaasaa u dambeeyey hadda midda laga jooga dhowr bilood. Mararka qaar halkan waxaa yimaada Abuukar wuxuu dib u jaleecaa xusuus aad u xanuujisa. Maanta wuxuu dul taagan yahay loorkii ugu dambeeyey ee jaygii ay gurayeen labadii xaas ka hor inta Buurtii weyneed ay kusoo duntay aysan nolosha dhaafin. Sababtooda ay ku jirtay weligooda banaanka marka ana miil banaan iyo wax saas ma aadin shaqo looma aadin. Buurtan waxay nolol u ahayd boqolaal qoys oo sabool ah. Waxay ahayd isha laga quudiyo caruur badan sidoo kale waxay noqotay dhammaadka nolosha hooyooyin iyo aabayaal korinayay caruurtooda.